السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلكم طبعا وانا كان كسر دواد مير بلا جوجتان ايم هوب ما عنده واحد يشرح لنا كورسير او كوسابسن فيسبوك كورسير او كوسابسن فيسبوك ان شاء الله كورس هذا لما يستفيد واحد اود ويرن دانتا ان اد وحبذن كوغاتي فيسبوك استعمال كيسا اد نكون اختي تقبير استعمال كرا فيسبوك سي وانا اكسا وليبا كورس انتا نقول جنو حانكو برن دونا تاريخ ذا فيسبوك حلق لا أساسي محلو يقان معي لو يقان جري خفك أساسي أمبرن دونا سيكو بحمبرن دونا سانا بفور فيسبوك أكونت سي فيسبوك أكون أمكو سميسون لهن برسونلايزين بروفايل سي بروفايل كاق أتقوليق لهت ميت غرح بدن دوتك سو جيتا سيكو لعادن فرينيس من فيسبوك سيكو بحمبرن دونا سي فيسبوك أتقودرسن لهت ساحيبو سيكو بحمبرن دونا بوستي من فيسبوك سيدا فيسبوك بوستي لوو سميه سي واح لو ديغو مركيا واح ديكتنا واح عمبرن دونا فيلين يا اكتفتي واح لو يقانو او قيحايا محالو يقانا سي بوستي اغا معنيسا قيحايا هادي اهلا شاقة اقووني سي هادي اهلا درينا حلي اه دريمي سي حانقضو ميت سار اه مروغو ميت في حبيا ميت اكزايتنا ميت اميزنا مركا او ابرن دونا سيكو واح عمبرن دونا جاك ان واح لو يقانو oo noofudeen doono in boostigeena markaan soo dhigeen meeshaan joognay aan jacking ku sameeyno waxa leena meel heeyland joognay soo kale waxaan baran doona tag friends saaxiib aan u taagreenna facebook sidaan ka war qabno waxa facebook aan ku leena saaxiibo friends marka hadaa rabtid boostiga inay arkaan friends kii saday arkaan waxa sameyn doonta tag wax lagu magacaabo oo arki doona soo kale waxaan baran doona facebook stories sida loola wadaago histories oo maalmahaasi ama maalintaasi gudaheeda history kugu dhacay ama waxa ka heshay aad dadku la wadaagi lahayd oo history u soo noqon lahayd sidoo kale waxaan baran doonaa sida like wax loo like gareeyo comment sida wax loo followdo sidoo kale share sida wax loo share gareeyo sidoo kale waxaan baran doonaa sida facebook page follow loo dhaho oo facebook pages ka ku qanciyo warka ay soo dhigeen isla markii aad aragtid sidoo kale adin group sidoo kale waxaan baran doonaa si maxaa loo yaqaanaa si groups oo facebook ka samaysan aad ugu darsan lahayd sababtoo ah groupsku waxay kuu suurtgelinayaan maxaa loo yaqaanaa si intaasoo kun of friends aadan lahayn in aad maxaa loo yaqaanaa boostigaaga la wadaagtid sidoo kale waxaan ku baran doonaa security and login kan waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan la rabo inaan diirada saarno oo amarkaasi waxaa ka mid ah where you are login waxaa ku suurtgelaya markaad bartid security and login inaad ogaatid dadka kula isticmaalaya maxaa loo yaqaanaa si facebookaaga haddii la jabsaday sidoo kale waxaa ogaan kartaa mobilada ay ka isticmaalayaan ayaad ogaan kartaa marka waxaa ku suurtgelaya markaa ogaatid arrintaasi in ka hortag aad samaysid sidoo kale waxaan baran doonaa change password haddaad aragtid in facebook lagula isticmaalaya bedeladid waxa loo yaqaano facebookaaga waxaan baran doonaa two factor authentication taa oo noo suurtgelinaysa in facebookgeena marnaba aan la jabsanin xitaa hadday yaqaanan baswerkeena inay marnaba ay jabsan karin dadka raba inay jabsadaan facebookaaga sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo bedelo baswerka iyo magaca caadiga ah sidoo kale waxaan baran doonaa privacy setting wax loo yaqaano taa oo noo suurtgelinayso inaan manage gareyno profilekeena sidoo kale waxaan xukumi karnaa ama controli karnaa dadka arki karo maxaa loo yaqaanaa si bedka aan follow gareyno sidoo kale dadka arki karo historygeen anaga ayaan go-aan ka qaadan karnaa sidoo kale waxaan go-aan ka qaadan karnaa who can send friend request cidda noosoo diri karto friend request oo saaxiibtinimo noosoo diri karto waxaan kaloo baran doonaa who can see your friend list sidoo kale waxaan baran doonaa yaa arki kara friend listigaagii oo maxaa loo yaqaanaa adis friends ku ah yaa arki kara oo baari kara sidoo kale waxaan baran doonaa timeline and tags wax lagu magacaabo timeline and tags waxay noo suurtagelinayaa in haddii mid ka mid a saaxiibadeena ay tag nagu soo dhahaan maxaa loo yaqaana boostigoodii in aniga inaan go-aan ka qaadano oo aan dhahno maxalaasi waxaana nagu soo taagareeya oo boostiga ah waxay ka muuqan karaan timelinekeena oo qofkii profilekeeda soo booqday uu arki karaa ama waa diidi kartaa waxaa leedahay uma ogoli in boostigan lagu soo taagaray inay ka mid noqdaan timelinekeena sidoo kale waxaan baran doonaa active status wax lagu magacaabo oo kuu suurtgelina in aysan arkin
ama adiga maxaa loo yaqaan aan arkin saaxiibadaada in adiga active aad tahay, calaamad cagaaran oo sheegayso in active aad tahay si aad ugu qaadi lahayd. Sidoo kale waxaan maran doonaa blocking. Haddii qof aad block ku sameysid markaa rabtid inaad block ka qaadid, meesha aad ugu qaadi lahayd ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa account ownership and control, sida loo controlo lahaansha accountigaaga. Waxaa ka mid ah markaasi memorialization setting oo noo suurt gelinaya in Facebook ayna xilliga aan dhimano, haddaad dhimatid koli dad kul waa dhimanayna soomaa, haddaad dhimatid Facebookgaagii sidaa kreyn lahayd go-aan adag qaadan lahayd. Sidoo kale waxaan baran doonaa deactivation oo ah markaasi in go-aan aad ka qaadatid maxaa loo yaqaanaasi Facebookgaaga hawada inaad ka saartid muddo kooban si Facebookgaaga hawada ugu saar lahayd. Sidoo kale waxaan baran doonaa deletin, sida loo dalado Facebook oo dhan qadka loogu saaro Facebookgaagii aad lahayd accountkaagii magaca uu kuu qornaa aad hawada ugu saar lahayd. Sidoo kale waxaan baran doonaa marka ugu dambeysa Facebook Live waxa lagu magacaabo, sida Facebook Live loo soo galo. Marka haddaad jeceshahay inaad baratid dhammaan qodobadani, la soco qeybaha soo socda ee casharka xiga. Mahadsanid daawashada.